السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قصة نبي داود عليه السلام. maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa nabi daawud calayhi salaam. waxaanu ka iftiimin doonaa taariikhdiisa. halkani waa kanaalka iftiinka, magaceeduna waa diin xuseen shacab. kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta saaxiibayaal. qisadii nabi daawud calayhi salaam. nabiyadu waa xulka uu rabbi ka doortay addoomihiisa. muslimiinta oo dhan waxaa la faray inay ku daydaan nabiyada qur-aanka aad loogu ammaanay waxaa ka mid ah nabi daawud calayhi salaam. isaga ayaan rabay inaan taariikhdiisa waxyar ka iftiimino. waxaan u dooranay inuu ahaa nabi ilaahay isagu daray nebinimo iyo boqornimo, xikmadnimo iyo karti hogaamiye. sidaasi darteed buu ahaa tusaale aad u sareeya oo laga rabo qofka muslimka ah inuu tiigsado, ku daydo, ka shaqal qaato mar waliba. nabi daawud yaraantiis buu ilaahay siiyey cod aad u qurux badan. wuxuuna akhrin jiray kitaabkii zabuur, waxaana dhegaysan jiray kuna raaxaysan jiray codkiisa dhammaan geedaha, shimbiraha, buuraha, beeraha iyo wixii la midka ah. codkiisa wuxuu ahaa midaan isagoo kale la arag, oo xoolaha, shimbiraha iyo xayawaanka oo dhani markay codkiisa maqlaan way fadhiisan jireen si ay ugu raaxaystaan codkiisa. mana kici jirin ilaa uu isaga ka cameeye ama ay oon iyo baahi ay u dhintaan. nebi moxamed sallallahu calayhi wasalam markuu maqlay saxaabi la oran jiray abi muusa al-ashcari oo qur-aanka cod aad u qurux badan ku akhrinayay, wuxuu yidhi waxaa lagu siiyey naqul ka mid ah codkii nebi daawud calayhi salaam. waxaa kaloo rabbi ku sharfay isagoo yar inuu noqdo askari ugu yaraa uguna geysatuna ciidan muslimiin ahaa, fulayna ahaayeen, lana dagaalami jira ciidamo gaalo ah, dagaalyahamiin markaasi ahaayeen. ciidamadii muslimiintii waxay dhaheen iskama dhicin karno jaaluud iyo ciidankiisii. kuwa iimaankooda xoogga lahaa waxay dhaheen badanaa koox yaroo ilaahay awooddiisa kaga raysay kuwo fara badan. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa sabra ee geesiyada ah. mu'miniintii baa jebisay gaaladii kadib markuu nebi daawud calayhi salaam uu dilay boqorkii jaaluud, boqorkii gaalada oo dadka laga cabsan jiray. ilaahayna wuxuu siiyey daawud calayhi salaam boqornimo kasma xil dheer iyo cilmi aad u fara badan. hogaamiyaha ciidanka muslimkuna wuxuu mar hore ballan qaaday qofkii jaaluud dila inuu u guurin doono gabadhiisa, madaxnimadana dhaxalsiin doono. la soco qisada qaybteeda xigta. saaxiibayaal, maanta muuqaalkan halka ayuu ku egyahay. intana ku kulmi doono tani iyo muuqaalkan xiga. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.